xafiiska hay'adda candlight ee gobolka saaxil oo kaashanaya hay'adda jarmalka ah ee KNH ayaa tababar ku saabsan kor u qaadida iyo hirgelinta aqoonta ganacsatada yaryar u soo xulay 15 xubnood oo ah ganacsatada yaryar ee deegaanada cagaar ee doodama isku dar hudisa iyo abdaal tababarkan oo qaatay muddo 3 bisha ah ayaa munaasabadii tababarka loogu soo xulay ganacsatadaasi yaryar ay ka qabsantay hoolka dawladda hoose ee degmada sheekh waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda candlight ee gobolka saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada sheekh maxamed ibraahin xaji abdullahi ugu horeyn waxa halkaasii hadal ka soo jeediyay madaxa hay'adda candlight ee gobolka saaxil cabdiraxmaan ismaaciil cabdi dacar oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkaasi iyo maalgelinta wada socota ee loo qabtay ganacsatadaasi yaryar ujeedada laga lahaa iyo muxuu ahaa danta guud ee laga lahaa mashruucani wuxuu ahaa in kor loo qaado haynta iyo dhaqaalaha ganacsiga yaryar ee deegaamadaas laga soo bilaabo abdaal ilaa iyo jidhaangob cagaari oo si habsami leh looga soo xulay tuulo walba ciddii intii loogu talagalay iyadoo loo maray habkii maamuuska ahaa ee guddiyada iyadoo shuruudihii lagu xidhaayo 12 qof maanta waxaa ka joogta 15 qof oo si rasmiya shuruudihii lagu xidhay u waafaqay 3 xubnood oo shuruudaha wax ku dhigneen mooyaane oo hudsa ka yimi mooyaane oo shuruudahooda dib loogu noqonayo 12 shuruudihii waa buuxiseen si rasmiyaana u buuxiseen waxaan maanta idu aqoonsannahay inaad 12 qof tuulooyinkii ka kala timaadeen koox waliba ay halkeeda ku tahay koox wadareed iskaashato ah oo ganacsigii ku shuraakowday gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada sheekh maxamed ibraahin xaji cabdullaahi oo uga mahad celiyay hay'adda candlight tababarada noocan oo kale ah ee ay ku maalgelinayso ganacsatada yaryar kolley waxaa ka kala timaadeen tuulooyin sheekh hoosmaada iyo mid abdaal ah degmada mandheera waa noo farxad inaan candlight kala soo qayb galno markii saddexaad iyadoo maalgelinaysa dadka dayarta ama dadka deegaanada ku teeran keliya waxaan halkan ka iclaaminayaa wax kale maaha baalka FGM-ka la yidhaahdo inagoo oo olole ugu jirnaa hadday dowlad tahay hadday culimo tahay hadday cid walba tahay inagu saara waxbarasho ahaan baalkan waxaan jeclahay in idinkoo ku dabaqaya shaqadiina meel kastaad joogto ina baalka wilac ka wacyigelisaan dumarka tuulooyinkii waxaa laga yaabaa inuu imika kolley fahmeen laakiin meelaha qaar way kusii harsan tahay arrintaas waa arrin diintana ku xun dhaqankana ku xun dadnimadana ku xun arrintaas marka waxay nooga baahan tahay hiil inay intiina iskarab taagtaan inay arrintaa ka midha dhalisaan taas waa qodob qodobka labaad aan ka codsanaya waxa weeye wax kale maaha waa lana maalgeliyey oo markii saddexaad hay'adda candlight aan ugu mahadnaqayna waa maalgelisa dadka dayarta ama dadka ganacsiga yar abuuraya ganacsigaas waa tijaabo haddii maanta aynu xilkaa ka soo baxno aqaadeen 12 xubnood ee ururada isugu jira haddii maalin badda aad kordhisaan waxaa laga yaabaa in baahiyo badan naga daboosho waxaa laga yaabaa markaa in ganacsigeenna uu ka weynaado ganacsigeennii hore waxaan markaa ka codsanayaa waxaan leedna siiyey maa hadde wax adde lagu leeyahay adaa la iska qaado laakiin dee waa lagu tijaabinaya tijaaba meeshii maraysa tijaaba maraysa waxa weeyaan horta qofkii wax ma qabta marka kale kormeerkaasina kormeer kulley cabdiraxmaan kulbe inii sheego kormeer muhiim ah marka dardaaranka kuwaadan sinay waxa weeyaan inaa xafidaan wixii inaa bayac mushtarka fidisaan inaa kolba dee akoonkii ama dhigaalkii yaraa dhiganaysay kolba meelaa dhigtaan maaha markii ugu horreysay ee hay'adda candlight tababar noocan oo kale ah oo ay ku maalgelinayso ganacsatada yaryar u qabato iyadoo qadarka lacageed ee lagu maalgelinayay uu dhan yahay ilaa $5,200 halka ay iyaguna halka ay ganacsatadu ku darsanayeen $750 wadarta lacagta lagu maalgelinaya ay noqonayso ilaa $6,000 waa faysal aadan ismaaciil telefishinka qaranka somalilan degmada sheekh